Masuuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadanka ee gobolka Togdheer ayaa gaaray deegaanada Godorka, balse ma tariyo sidoo kale to deegaanka Naqdhabeejo ka tirsan deegaanada kala duwan ee hoos imaada gobolka Togdheer. Wafdidan ka socota xisbiga mucaaradka ee wadanka ayaa waxay dadweynaha kala duwan ee deegaanadaasi ay u soo dhaweeyeen si ballaaran, waxayna xariga ka jireen xafiisyada ay dadweynaha deegaanadaasi ay ka hirgeliyeen deegaanadooda. Dadka deegaanadan iyo sidoo kale masuuliyiinta ka socota xisbiga wadanka ee gobolka Togdheer iyo masuuliyiin heer qaran ayaa halkaasii hadal kala duwan ka soo jeediyay, waxayna dhamaantood ba sheegeen in dadweynaha reer Soomaaliland waqti xadirkani u ballameen in uu dalka ka dhacay isbedel, taasina lagu taageero xisbiga mucaaradka ee wadani. Waana kuwan mas-uuliyiintaas iyo shacabkani oo ka hadlaya halkaasi. Xafiiskan waxaanu ku soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay reer Godor xisbiga wadani, xisbi kale oo loo yimi horeyso iyo dambayso aan xisbigan ahayn ma jiro. Waxaanu isla qaadanay haddii aanu reer Godor nahay inaanu qaadano xisbiga wadani. Tuulada Godor diyaad baan idinku mahadnaqaynaa sida caqiibada leh ama gobolnimada leh aad noo soo dhaweyseen ee codkiinni noogu gaarsiiseen inaa xisbiga wadani dad taageersan tihiin. Maayarka degmada Burco Godorku waa ragga doortay weeye ee soo saaray kursiga ku fadhiisiyey. Malcaamad buu karikari waayey, iskuul buu karikari waayey, caafimaad buu karikari waayey. Isbeddel baynu u baahannahay, horumar baynu u baahannahay. Kheyr qaba Balligan Faarax Sabater waa deegaan cusub. Qof kasta oo yidhaahda war dadka waxa loo qabto oo mas-uuliyiinta xisbiga kulmiya ka mid ah oo aan aniguba ka mid ahaan jiray, waxaa la odhanayaa ninkaasi wuu waalan yahay, dadku wax la doonayaaye xisbiga inooga saara. Xisbiga wadani iyagana aad baan u soo dhaweynaa doob taageero badan uu ku haysta halkan waa magaaladiisii. Waa annagu haddii aanu nahay Balliga Faarax Samater xalay wixii haween ku nool ee iskuwada arrin iyo iskuwada garab baanu nahay. Waxaanan u codaynaynaa oona codkayga siinaynaa xisbiga wadani. Tashatay kulmiyo codna kuma hayso, afartan oday isurursateena baaxadda reerka inta xisbiga wadani ku jirta ayaa ka baaxad weyn. Wafdida xisbiga wadani ee halkan ugu soo booqatay magaalada Naqbar waaqo ku soo dhawaada isbeddel bay u baahan yihiin, waxay u qabtay u baahan yihiin, anagu soo lugayna baan leeyahay xisbiga kulmiyo. Ciddanaga waxay noo qabowda kulmiyo wadani waa xisbi cusub, wax qabad buu sidaa, isbeddel buu doonayaa insha allahu tacaala. Imikana waxay taalgiisa uu qaban karo uu qabanayo. Waxaa arkaysaan dadkani siyaasigooda daacadda ee sanadkan Mukhtaar oo Axmed taageerada u hayaan ayaa arrintaas muujinaysa. Xisbiga kulmiya hal xanaano iyo hal iskuul iyo hal malcaamad miyaynu ka haynaa? Waxaan leeyahay xisbiga kulmiya Naqbar waaqo ku quus qaado. Haddaad aragto guri fushale allaa guraa guriyaabaan gudka isagaynu isku raacsanay soo wadanin kulmiyaan ma nihin. Isbeddelka aad diyaarka u tihiin ee aad muujiseen iyo shucuudtiina ayuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo musharax ah xisbiga mucaaradka ee wadani uu idinku hoggaami doonaa insha allahu tacaala. Farta wada barora haddii jaraha lagu boobo, nin hadduu buruud leeyihiyo bawar lagu faamo, waa boqor Mukhtaar wii baran lahayo. Ballan qaadaya anigu wax dhibi ku-xigeenkii kaambeynka ee xisbiga, haddaan doono jeebkaygana aan ka dhise intaa 72 ka casho dhammaanin inaanu malcaamad laba qol idiin dhisno ayaan ballan qaadaya. Waxaanu idinku mahadnaqayaa, ana aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa masiirkiina maanta reer Naqbar waaqo aa garanaysaan oo aa heegan u tihiin inaa xisbiga mucaaradka ee wadani aa u codaysaan oo isbeddelka maanta Soomaaliland ka socda aa hormuud ka tihiin. ana maanta ay 20 casho u hadhayna kama rabno inay wax u dhisaan dadka intay u geysteen wax kale ayay ugu darin baanu leena. annagu xisbiga mucaaradka ahe maanta aanu wadno waxa aanu tusaynaa inay dadkii hore ay u dhaamaan dalka iyo dadkaba inay u dhaamaan baanu u galay. xisbigu ee aw magaalada u qaban karo waanu bilaabaynaa. xisbiga horumarka waa xisbiga dadweynaha lama ka laha. dhagxaantaba kulmiya dhigana habeenkiyaani ku idaan ku jabine iska ururiya. waa one man one fod weeye. insha allahu sidaa ugu helantiin xisbiga wadani maanta shucuurta iday ka muuqato meesha Naqdhabeejo doora Naqbar waaqo doorataana waabay soo baxday anigu waan ogahay. waa Khaalid Bakayle, fogaanaraga xorta ee Star TV Burco.